$1,600. kaalinta labaad wuxuu qaadan doonaa qofka gala $1,300. kaalinta saddexaad qofka galaana wuxuu qaadan doonaa $1,000. kaalinta afraadna waa $700. sidoo kale orodka hablaha kaalinta koobaad $400. kaalinta labaadna $300. kaalinta saddexaadna $200. magaalada hargeysa ee caasimada u ah somaliland waxaa maanta ka bilaabmi doona tartan caalamiya oo dhinaca orodka, kaasi oo loogu magac daray hargeysa half marathon. 21 kilomitir ayaa la ordi doonaa, waxaana ka qaybgeli doona orodyahanno gaaraya 120 orodyahan, kuwaasi oo ay 10 ka midi ka yimaadeen 10 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika. 110 kale ay ordi doonaan ee Somaliland maanta galabta ayuu kasi rasmiya looga soo ordi doonaa buurta Naase Hablood, iyadoo tartankaasina lagu dhammayn doono xarunta cusub ee loo dhisay degmada Maxamed Booge. Cabdirashiid Cadiid Yaasin Gaasimo guddi wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka hor tartankani la hadlay baahinta dowladda, isagoo ka warbixiyay tartankan abaalmarinaha lagu guuleysanayo iyo weliba cidda ka qayb galaysa tartankani. Waxaa maanta oo maalin jimco ah, bishana ay tahay 23-kii bisha Juun 2023, ka qabsoomaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa orod magaciisu yahay Hargeysa International Half Marathon oo kasoo bilaabmaya qiyaastiisuna tahay 22 kilomitir. sidoo kale isna waxaa qabsoomaya oo ay ku tartamayaan 10 dal oo dibadda inooga yimid iyo Somaliland orodyahanna. sidoo kale waxaa qabsoomaya orod 5 kilomitir ah oo ay ordayaan hablo reer Somaliland. Dalalka ka qaybgalaya orodka ayaa waxay yihiin dalalka Cameroon, Chad, Burundi, Angola, South Sudan, Ethiopia, iyo Djibouti, Gabon ayaa ka mid ah. Ujeedada orodka aanu ka leenahay ayaa waxa uu yahay in la helo dhalinyaro reer Somaliland ah oo orodada caalamka qayb gala, isla markaana calanka Somaliland geeya dalalka caalamka ah. Waxa kale oo aanu ka leenahay in dalalkan aanu soo marti qaadnay ay marti qaadaan orodyahanada reer Somaliland. Tan iyo iminka dhowr iyo 10 sano, sanad walba waxaa marti qaadayay orodyahanadeena reer Somaliland dalka Djibouti oo ay orodda kaga qayb galeen. Sanadkii u dambeeyay kaalmo fiican ay galeen 21 kilomitirba.